حسن داود الكل سودا هذا برنامج كذا درع أو حلو ما هو كلا تقدر أو تان تلفزيون كقرن كاب قطب ضعاء وقطب دون دون تان برنامج كذا زمان كان يكون سوق من دونه حكم إنه قندونا رئيس الوزراء حكومة الفدرة كسوماليا وحول هذا الذي وجودن بيه وكسوم جعابي وجليزة وزير ده يضو كل ما ذي وجودن بيه رئيس الوزراء هو لخاتي قيبها برشدة جب إهان أي سؤال لعدين يضو رئيس الوزراء هو هذا وتشهد وجودن بيه كجرا أو لحيرتا سوم جعابستا golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya qodobada kale caawa barnaamijka ku jira doona waxa qayb ka noqon doona xalay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu isaguna ku dhawaaqay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle kuwaas oo isugu jira wasiir wasiiro wasiir ku xigeeno iyo wasiir dowliyad caawa waxaan eegayna wax qabadka laga filan karo ee wasiirada cusub ee golaha wasiirada cusub ee magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan si gaar ah barnaamijka ugu falanqayn doono qodobada kale ee ku jira doona barnaamijka daraaca waxa kamida todobaadka caalamiga ah ee naas nuujinta ayaa maanta laga xusay magaalooyin kala duwan oo dalka kamida iyada oo ahamiyadu ay tahay in la joogteeyo in caruurtu loo dhameystiro ee naas nuujinta xilliga ay loogu talagalay waafayn ayaa in kaga hayna wasiirka ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad maanta Muqdisho lagu qabtay oo todobaadka caalamiga ah ee naas nuujinta lagu weynaynay qodobadaas iyo waxyaabaha kale oo soo kordha ayad ku daawan doontaan caawa barnaamijka raadraaca oo jira goob ay soo geeyay faahfaahsan waxaan qodobnaasan qaybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa caawa waxaan ku bilaabayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamza Cabdi Barre ayaa wadadaladii ugu dambeeyay ee uu ku soo magacaabayo golihiisa wasiirada iyada oo ra'iisul wasaaruhu dhameystiray kulamadii ugu dambeeyay ee uu la qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada kuwaas oo uu ka dhageysanayay aragtidooda la xiriirta golaha wasiirada cusub ee uu ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqi doono waxaana meel gabagaba hadda maraya ku dhawaaqista liiska golaha wasiirada oo la filayo iyadoo in goor dhow lagu dhawaaqo iyadoo oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana uu wali sii wado dadaalada iyo tashiyada kala duwan ee uu la qaadanayo qaybaha kala duwan ee bulshada si loo soo dhiso xukuumad tayo leh oo dalka samatabi xuse isla markaana hore u sii wada howlaha qaranka waxaa xusid mudan in 10 maalmood ee uu ra'iisul wasaaruhu ka dalbaday golaha shacabiga la filayo ka hor in ra'iisul wasaaruhu uu soo magacaabo golihiisa wasiirada iyadoo dadaaladii ugu dambeeyay soconayaan wixii warar ay ku soo kordhay macluumaadka la xiriira dadaaladaas iyo magacaabista golaha wasiirada wararkeena iyo barnaamijyada soo socda ayaad si gaar ah ugala socon doontaan iyadoo wariyayaashinuna ay ku waramayaan in maalihii ugu dambeeyay ay marayso ku dhawaaqista golaha wasiirada ee ra'iisul wasaare Xamza Cabdi Barre qodobada kale caawa ayaan ku sii soconayaa inta sadii aan kaga gudbo dadaalada iyo wararka ugu dambeeyay ee magacaabista golaha wasiirada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Guudla waxa la isaguna waxa uu magacaabay golihiisa wasiirada kuwaas oo ah heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle oo isugu jira wasiir ku xigeeno iyo wasiir dowliyad waxa xusid mudan in wasiirada la shaqeynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ahaayeen wasiir hore oo iyagu waqtigoodu dhamaaday balse ugu dambeyn muddo dheer oo ku dhawaad 2 sano ay qaadatay xiriirka madaxweynuhu waxa uu soo magacaabay golihiisa wasiirada oo laga sugayo inay shaqooyinka horyaala dowlad goboleedka Hirshabeelle halkiisa ka sii amba qaadaan caawa waxa aan barnaamijka ku falanqeynaynaa isla markaana aynu si gaar ah u eegaynaa waxqabadka ay la imaan karaan ee wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyada oo baahiyo badan ay shacabigu qabaan waxa barnaamijka nagala qayb galaya oo istuudiyaha nagula sugan Dr. Mahad Hashim Azar oo kamid ah aqoonyahanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle wax badan la socday xaaladda golaha wasiirada iyo magacaabistooda maad ogsoo dhawaynaya kaaga maad celinaya marka hore golihii wasiirada oo waqti badan la sugayay oo madaxweyne Guudla ku dhawaaqay marka hore maxaa la isdhihi karaa way ka bedeli karaan xaaladda hadda ay ku sugan tahay Hirshabeelle ayuu waa mahadsan tahay waa kaaga mahadcelinayaa inaa barnaamijka igu cusuntay golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay ka kooban yihiin 8 xubnood waxaan laga kala keenay state-ka labada gobol ka kooban yahay Hiiraan iyo Shabeellada dhexe xaqiiqatan sida aan hore u sheegtaba state-ka golaha wasiirada uu madaxweynaha la jaan qaado la shaqeynayo waa kuwa asaga madaxweyne ku xigeenka uu ahaa madaxweyne Cali Guudlaawe kadib markii asaga loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle sideedana golaha wasiirada waxay asaas u yihiin hirgelinta iyo daadejinta nidaamka dowladnimada waxayna ka jawaabaan baahiyaha ay qabaan shacabka sidaas darteeda waxa la isdhihi karaa waqtigii loo baahnaa aadi uga soo daaheen
لكن هدنا ولا جم مرمان إن يعني وحيابه أبوهري أو قاله وزير هذا لقى في العيو إن كجوابان إن أبارها أولس دجانة ذهيرش لحد كجرو هب أبدنا تو إن دادت كمر ولي بقى قص ولا لعبته وقت جا إن روب كوجرو وقت جا روب وسنجرين يعني أبارها بحسن دجانة ذا إن كدعه وحيابها مهم كأح إن وحلا يقبل دونر أرجيني وحكمي ده أمني جا أكله وحيابها أدق وباهين شعب كقصون دول جولات كهرشبيلة أي كم تاع واهم ما هاد وسي جود جردنا ونسي فاقدين دونا مرك الله في ريو الله بس هي قالت إيش ما جعبي استقرهن وتشيد إرادة يوقت بدن جديد كديب مدعوين هو وما جعبي محي كلها إلا أنت سنين قالت الله بس صنو رنتي أفرج لاتن بالوضع إن مدعوين هو ولا ضاهو إيش ما جعبي استقري توزير هذا هكاك وحاجري علاسية بضان أو كتاقنا هير استيت خاصة عبشوين إيقابين دادك خاري كسو جيدو قوال كهيران قبائلة دي كسو جيدو قوال كهيران عبشوين بضان إيقابين عرينتا لسمحا دول قوالات كهرشبه لأجري أو دولة دي هوري وحيابا معقولة إيقابتاي قيب دان بنا لسو قارسي إن اسفهم في عن لقاقارو ومدحوينها هيرشويل على قدلة وحسين وصورة قشي إنه تجا إن الجولات كهيرشويل قاسة إن جبل كهيران مجال عاصمة ضوئح بلد ويني هل كاسو كل كل ماي دخل كي يأخون يندي بشر رايت كي هل كاسكنا إن أصدقوا كده يستي عبشر إيو وحياوها إقبال مرك وحياوها أقول سي هذا الداهية يقولها وزيرة مدحوينها إنه كده عا وأكتها هي مدحوينها مرك لا دورتي على مسار لا مسمينين إن وحياوها دليل مرك علاسية بدن أو كإيمانة دنك إن بشر تمشوين كقبي أي هيد aan sidoo kale to waxyaabaha laga marmaanka aan la difiri karin waxa kamida in doorashadii heer federaal ee ku imaaday ayadana ahayd culaysii aad u baahsan oo in wax laga qabto u baahna kadib markii ay dhacday arintaasna culaysi kale to badana state ka soo wajahay oo ay kamid tahay qarxii weyna ka dhacay magaalada Baladweyne sidoo kale to qarxii u dambeeyay hadda ka dhacay magaalada Jowhar marka caqabadaha soo dhaw markii la isku geeyo iyo qancinta beelaha deegaanadaas degan ayaa sabab u ahaa dhigi kara in sida uu soo daahdo way ma haddii badan wax isweydiinayaan tirada intaan la eeg 18 ka xubnooda xaqee dhaqaale uga heli doonta dawlad goboleed Hirshabeelle iyada oo kaabiyasha dhaqaalaha Hirshabeelle oo aad u liito marka la fiiriyo waasan dekedo ku filan haa dekedo aysan lahayn airport ku filan oo wax badan ama canshuur soo saari kara aysan lahayn sidee kula tahay in loo maareeyo kala dhaqaalaha wasiirada tirada badan ee madaxweynaha magacaabo hagaag wasiirada horta la magacaabayo qayb kala duwan isku jiraan waxa jiro tusaale ahaan hadda beela qarkood oo laha markii la fiiriyo awood qaybsiga wasiiro oo yaani hal wasiir ahaan lahayd sala beelahaas in wasiiradii hoos looga dhimay si tabashooyin beelaha dhaxdooda ah loo qanciyo waxa la sameeyay wasiir dowliyaal iyo wasiir ku xigeenna meelaha qaar lagu daray marka uu soo laabto intee dhaqaale loo keenaya state ka horto kamid yahay state-yada hoos imaada dawladda federaalka kabka dawladda federaalka ah ay u sameeyso horta laf dhawarta ay ku tiirsan yihiin waaye sidoo kale to meelaha laga rajaynayo in yaani kab looga sameeyo waxa kamid ah canshuurta deegaanada ka soo baxdo sidoo kale to Hirshabeelle hadda way leedahay dekad way leedahay laakiin ma ahan dekad hadda shaqeyso waxyaabaha ugu muhiimsan ee la rabo waxa kamid ah dadkan isku tashi dareemaan oo madaxweynaha iyo galahiisa wasiiradii madaxweynaha ku xigeenkaba inay dhaxda u guntadaan sidii baahiyaha dadka shacabka ah ee deegaanadaas ku sugan oo aad yaani in waxyaabaha aad loogu baahan yahay xakamida kaabayaasha dhaqaalaha xakamida jidadka oo kaleeto in dhismaha magaalooyinka caasimadaha ah labada gobol labada magaalada Baladweyne iyo magaalada Jowhar labada magaalo horta waa laf dhabartii labada state ka marka loo fiiriyo in yaani dhismooyinka ay ku shaqeeyaan waa dhismooyinkii dawladdi hore ee yaani sodomeeyay sano ka hor la dhisay waxyaabaha marka muhiimka ah la rajaynayo in waxa ugu horeeya wax laga qabta la rabo taasa kabid ah waa ma hadda badan waxay qabaan aragti ah in dawlad goboleedka Hirshabeelle
marka la barbar dhigo waxqabadka iyo hor socodka wax yar uu ka dambeeyo dowlad goboleedada kale marka la fiiriyo dalka ka jira haddii noqon lahayd furinta mashaariic kala duwan dadajinta adeegyada bulshada marka la fiiriyo caqabadahaas ama dhalinyarahaas oo dowlad goboleedka loo jeedinayo ma la isdhihi karaa waxay dib u dhigi karaan hammiga shacabiga Hirshabeelle ay ka qabaan golaha wasiirada cusub xaqiiqatan markii la fiiriyo systemka ama qaabka hadda ay u shaqeynayso state-ka waxa dareemi karnaa aan wada ognahay state-ka inuu urdun yahay sidoo kale inuu ka mid yahay state-yadii u dambeeyay ee la dhisay sidoo kale to waxa meesha muuqato oo la iska indhitiri karin markii oo si serious loo fiiriyo state-ka inuu koritaan fiican uu sameeyay markii laga fiiriyo dhinacyo kala duwan xukuumadan hadda la soo dhisayna ay waxaas dhigi karaa waqtigeedii ay ka soo daahday waana waqtigii loo baahnaa ay hadda imaadayo in yaani dadajin badan la sameeyo waxyaabaha muhiimka ah ee hadda lambar 1 ah in wax laga qabto la rawo waa amniga sidoo kale to waxyaabaha muhiimka ah ee la isticmaali karo waxa kamid ah in dhismaha wadooyinka hadda wadooyin wadahada la dhisaa jiro ilaa balcad hadda wili yaani muqdisho ilaa iyo balcad isku xireyso wadooyinka in la sii dhameystiro sababtoo ah magaalooyinkaasi waa magaalo yaani ganacsiga iyo beeraha aad ugu fiican haddii intaa la helo oo shacabigaana ay helaan amni oo wax muhiimsan ah soo kaleeto state-ka waxa ka jiro tabashooyin dhanka qabiilka ah oo baahiyahooda la soo dhageystay laakiin wili aan laga jawaabin aan rajaynayno in oo shacabigaas yaani rabitaankooda iyo baahiyahooda asaasiga ah in laga jawaabo waya marka la fiiriyo xukuumad marka la dhisaayo golaha wasiirro waxaa la xisaabtama waa baarlamaan oo isagu kor joogtaya gacantana ku haya la xisaabtana ku sameeya marka la fiiriyo baarlamaanka dowlad goboleedka intooda badanba inaysan shaqeynin ayaa laga yaabaa oo sida xildhibaanadooda oo kale ay magaalada Muqdisho qaar ku iska joogaan kuwa kale ay Baladweyne iska joogaan marka la fiiriyo xukuumaddan sidan u tirada badan ee lacagaha badan qaadan doonta shacabigu rajo ay ka qabaan sidee loo heli karaa marka baarlamaan la xisaabtamo shaqooyinka ay qabanayaan ku dul ogaada xaqiiqatan istaydiyada gobolka hadda ka jiro marka loo fiiriyo iyo nidaamka casriga ee Soomaaliya hadda isticmaasho oo baarlamentariyamka ah awoodda baarlamaanka uu leeyahay awoodda koowaad uu yahay waxaa dhaqan aan wanaagsanayn oo adduunka aadan ku arkaynin wadamada awoodaha baarlamentariga isticmaalo waxaa la kala ilaaliyaa xukuumadda iyo baarlamaanka la kala ilaaliya laakiin Soomaaliya caqabadaha badan ee jiro dowladdii iyadoo culaysyo dhanka baarlamaanka uga imaan la in la xisaabtamo iyadoo diidan waxaa la sameeyaa baarlamaanka waxaa laga keenaa golihii wasiirada ugu badnaa saas darteed golaha wasiirada ugu badan baarlamaanka haday ka imaadaan waxaa meeshaas ka baxaya isla xisaabtankii la rabay in yacni ay sameeyaan golihii xukuumadda golaha wasiirada isla xisaabtankii in golihii wasiirada isla xisaabtankii ay la sameyn lahayn golaha shacabka ayaa meesha ka baxaya mid kale baarlamaanka waxaa laga maarmaan ah in state-ka xukuumadda inay la xisaabtamaan golaha wasiirada inay la xisaabtamaan lambar 1 waxa kamid ah in golaha wasiirada ski shaqadiisa gudan waayo tag la dhigi karo tag waxaa la dhigi karaa marka oo shaqadii laga joojin kara markii ay jirto baarlamaan ayaga la xisaabtamaan saas darteeda baarlamaanka waxaa laga maarmaan ah in baarlamaanka meel ka baxsan laga keeno si qofkan qof shaqo loo dhiibtay oo shaqo lagu ilaalsanayo uu yahay adduunka waxaa dhacdo Nigeria darad u dambeysay 2018-kii wasiir caafimaad ah COVID-19 qalabkii COVID-19 ka qayb kamid loo sabay asagoo wareysi toos ku jiro la wareysanayo oo baarlamaanka dhex jooga kaamirooyinka ay hor yaalaan ayuu meeshii ku suuxay waxaa la rabaa marka baarlamaan adag oo la xisaabtami karo xukuumadda waxaa la heli karaa markii xukuumadda iyo baarlamaanka ay kala madax banaanaada waa maxaa marka ay kula taamaad inay hortaagan yihiin in state-ku madama u baahan yahay shaqooyin badan shacabigu loo dadajiyo adeegyada baahi badan ay dadka Hirshabeelle la qabaan in kaliya lagu koobnaado in xildhibaanada state-ka ama baarlamaanka lasoo saaro oo wasiiro laga dhigo si meesha ay uga yaraato isla xisaabtankii loo sameynayo maxaa fursad loo siin lahaa aqoonyahanada kale ee banaanka taagan ee dhiigga fifcoon uu ku jiro waxqabadkan la imaan kara laba arrin oo lagu soo ogeyn karaa
arinta koobaad marka madaxweynaha state-ka joogo iyo ku-xigeenkiisa waxay baarlamaanka iskaga difaacayaan in yacni mooshino laga keeno madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa haddii xilgulasho la-aan lagu arko oo lala xisaabtamo loo yeero weli ma dhicin hadda madaxweynaha in uu baarlamaanka furo uu khudbad ka jeediyo oo uu baxmo ogiye baarlamaanka inuu si toos madaxweynihii u hor imaado lagala xisaabtamo dhibaatooyin badana state-ka ka dhacay wasiirkii amniga gudaha ilaahay kuma darnaada state-ka isagoo loo yeerayo wax laga weydinayo qaraxyo heer xildhibaano ay ku geeriyoodeen jiro state-ka ka dhacay keliya in madaxweyne uu soo istaago warbixin ka bixiyo isaga wax u dhacen intii wax dhib ku dhacay keliya in laga hadla ma ogiye baarlamaan wasiirka amniga gudaha u yeeray madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka u yeeray soo hor fadhiisteen la xisaabtameen ma jiro marka culeysyada meeshaas ka jiro waxaad dareemi kartaa in baarlamaanka magac ahaan uu u jiro laakiin shaqadii rasmiga ahayd ee uu hayay baarlamaan ee laga rabay baarlamaan inuu qabto dad gola shacab matalaya ma jirto waxaa laga maarmaana baahiyaha shacabka ah inay ka jawaabaan meelaha laga soo doortay inay xildhibaanada tagaan waxaa fahmi kartaa meelaha ugu badan ee state-ka ay joogeen nimanka argagixisada haysato suuragalna uma aha in nidaamka dowliga uu gaaro waxaa dhaco dhibaatooyin aada u badan oo yacni deegaanada waxaan laga maarmaana shaqsiga xildhibaanka ah inuu bixi karo state-kiisa uu tagi karo deegaan doorashadiisii meesha codka laga soo siiyey inuu tagi karo markuu meeshaa taga in baahiyahoodii dadku u dhegaysan karo uu baarlamaanka keeni karo wasaaradda arrinkaas qusayso in loo yeeri karo wasaaraddaas su-aalo laga weydiin karo arrinka saa inay u dhacda laakiin waxa ugu weyn oo hadda meesha jira waxaa waaye baarlamaankii fiiri baarlamaana waxaa la siinaa wasiir wasiir ku-xigeenkii baarlamaanka laga keenaa wasiir dowliyaa laga keenaa xitaa agaasimi in laga keenaa dhow markii la fiirinaa yacni meeshaas yani waxa ka jiro markii loo fiiriyo laakiin lasma dhihi kara mahad naftirkiinu aqoonyaadaad inu wax ka gaabiseen doorkiinii ahaa inaad dowladda ku garab siisaan waa dowlad goboleedka hirshabeelle idinkoo shacabigii garab ka helaya inaad tiraahdaan annagoo dhallinyaraan ahanay aqoonyahaan ahana waxaa inaan wax bedelno hana la siiyo fursad ka hor ama kadib intaadan cambaareen inuu aadan eeden u jeedinin xildhibaanadii qabaaladooda soo doorteen iyagu nasiibka u saciday in wasiiro laga dhigo miyaase ahayn naftarkiinu inaan ka gaabiseen doorkiinu talooyin badan arrinta waa ka bixinay si toos ah annagoo yacni xafiiska madaxweynaha marar kala duwan xiriir la sameynay sidoo kale madaxweynaha markuu magaalada beledweyne joogay dadka dhowr mar uu magaalada muqdisho imaaday dad la kulmay talooyin siiyey waa ku jiray sidoo kaleeto intii uu beledweyne joogay markuu magaalada beledweyne joogay dadka uu qaabilo la fadhiistay waa ka mid ahayn oo talooyinka midna waxay noqotaa formal iyo informal formal markay taa maray qoran tahay oo talooyinka shacabiga ay jeedinayaan iyo aqoonyahanada ay jeedinayaan in la dhegaysto la rabo wax in laga bedelo la rabo intaaba waa sameynay laakiin qaadashada adiga ayuuba talada kuusoo jeediyo inaad qaadato adaa taa mas-uuliyadeeda laakiin ani waxay saaran tahay inaan aniga kuusoo jeediyo ka aqoonyahan ahaan markii la dhaho waxyaabo badan oo aan ka gaabinayn way jiraan oo keenaysa caqabada markaas kuu saamaxaynin tusaale ahaan markaad rabto inaad wax xaliso cudurka meeshuu ka jiro aa la fiiriyaa dhibaatada ugu weyn dalkan haysato waa nidaamka 4.5-ka oo qofka uu saamaxaynin sarkaalada qaarkood inuu ka hadlo nidaamkii wuxuu u kala sasaaran yahay wax kooban oo xeran oo uusan u suurogelaynin qof walba inuu taladiisa ka dhiibto baarlamaanka waxaan dhihi karnaa meesha ugu horeyso in lala xisaabtamo la rabo inaad la xisaabtanto oo noyd aa wadato wax qorayso markii lagu arkana markaasaa u dambeyso albaabada miyaaradaha lagaa dalaa gabagabadii marka hadda golihii wasiiradda waa la magacaabay laba sano ay soo jiitamayso hooshoodu hirshabeen waa ogna maanta xaaladda ay ku sugan tahay iyo waxa ay baahiyaha dadku ay qabaan ay u baahan yihiin oo ay ka tahay caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo injidadkii amnigii wax laga qabto kan aqoonyaan ahaan adoo maanta caawa fursadan ka faa'idaysanaya telefishinka uu ku siiyey fariinta aad la wadaagaysid maadaama wax badanna madaxweynihii aad la fadhiisteen inkoo dhallinyaro aqoonyahana ah maxay tahay golaha wasiirada cusub iyo guud ahaan shacbiga hirshabeelle golaha wasiirada cusub loo magacaabay
inay yani waqtigan kooban oo sida caadiga ah laba sano hada shaqeyn doonaan laba sano u dhiman labadaas sano waxa laga marmaama oo aan ugu duceynayna marka hore kuwa ku cusub iyo kuwa hor u joogay inuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu la garab galo oo ugu duceynayna een taas markii laga soo gudbo waxa laga marmaana qof libana wax laga weydin doonaa waqtiga uu joogo mas'uuliyadda ha noqoto mid ugu yar ee Ilaahay subhanahu wa ta'ala hortiisana waa laga xisaabtamaya sidoo kale waxa laga xisaabtamaya yaani dadkii waxa ku dhiibtayna een way kala xisaabtami doonaan oo Nabi sallallahu alayhi wasallam baa wuxuu yiri innakum la tahrisuna ala al-imara wa inna satakun yawm al-qiyamati nidama waxa ku dadaalaysaan dhamaantiin inaad noqotaan dad madax ah iyo inaad dad hoggaamisaan maalinka qiyaamana waxay noqon doontaa mid oo culus oo lagana shalaynayo saas darteeda in Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uga cabsadaan xilka culus ee loo dhiibtay sidoo kaleeto waxaa muhiim ah inay ogaadaan waqtigan kooban oo jaaniska ay u heleen in ay wanaag badan ku sameyn karaan yacni wixii xumaan ay sameeyaan qofka bil'aadanka waa laga xisaabtamaya waxa ugu horeeyo golaha wasiirada u soo jeedinayo waxa waa inay awoodoodan isku geeyaan amniga magaalada deegaanada uu ka kooban yahay magaalooyinka iyo degmooyinka uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle dardaaranka u dambeeyo u jeedinayana waxa waa ha noqoto wax yar oo anfac leh inaad qabato waxa ka wanaagsan intaa ka fikir lahayd qorshaha afar sano kadib inaad adiga hesho ama inaad weyso laakiin in waqtiga aad joogto Ilaahay uga cabsato waxa qaban kartana aad qabato way aad iyo aad baa umaansan tahay Dr. Mahad Hashim Azar ayuu ahaa oo ka mid ah aqoonyahannada ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle si gaar ah ayuu caawa ugula falanqeynayay golaha wasiirada cusub ee madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Guudla waxa ku dhawaaqay kuwaas oo iyagu laga sugayo waxqabad muuqda in ay la yimaadaan haddii aan ku sii socdo qaybaha kale ee barnaamijka maanta waxaa caalamka laga xusay toddobaadka caalamiga ah ee naas nuujinta iyadoo magaalooyin badan oo dalka ka mid ah laga xusay toddobaadkan caalamiga ah ee naas nuujinta taasoo loogu talagalay in hooyadu ay joogtayso naas nuujinta ubadka ay dhasho iyadoo diinteedu ay arintaas aad uga hadashay munaasabad lagu xusayay toddobaadkan waxaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho iyadoo ay ka qayb galeen wasiirka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur iyo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade ayaa iyagu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb galay munaasabadan lagu weynayay toddobaadka caalamiga ah ee naas nuujinta waxay ka jeediyeen هذا الله أبدنا أنت بدن أهمية دا أي كفر دي صوب تدبات كان عالمي قاها ناس نوجينتا ستمانكا أسبوع ناس نوجينتا آذو إي آذو مهم إيهاي وزيرة ده هده إيهو الرئيسة شاكتاي زمزما شاكتاي ميدوايفريغا الأسوسيشن كفرتونا شاكتاي إنتي نقوه الرئيسة هذا شيء الدوكومنتي قاعد هشين وزارة دا عافماتك محاقوغو آد المركة ما أها كلية ستمانكا لكن xarumaha caafimaadka meel alaalameeshi adeeg caafimaad lagu bixiyo horta inay gaarto hadii meelaha qaar kood ay san jirin wacyi gelin isdaba joog aan ku ekeen sida horay loo sheegay kaliya halka asbuuc sababtoo ah wixii waa ilmaheena waay cunug caafimaad qaba iyo hooyo caafimaad qaba ay bulsho caafimaad qaba ka bilowdaan waa kuma hadsan tahay wasiirada iyo senator Zamzam iyaga sharci dejiyasha ah waxaan ka rajaynaynaa wax allaale wixii kor u qaadi kara caafimaadka guud ahaan ummada gaar ahaan qoyska hooyada iyo dhallaanka in shuruucdaas ay ugu mahadsan tahay hadda arrimaha hor yaalla baarlamaankan cusub in senator Zamzam ay nagala shaqeyn doonto kor loo qaadi doono qof walba meeshuu jooga ma aha muhiim inaad maanta meeshan joogto berri meel kale aad ka shaqeyn karta laakiin responsibility mas-uuliyad ku saaran waaye in arrimahan kor loo qaado sharcigaas sharciga daawada shuruuc badanaa jirto way sheegtay shuruucda law enforcement haday jiran iyada naftirkeeda wax faa'iido badan ma dhalayso in la isku kor wado wacyigelinti sharcigii iyo xoojinta sharcigii in la sameeyo yacni ayay ku hirgalayaan waxyaalo badan oo hadda naga dhiman wasaaradda caafimaadka waxyaalo badan waa isku dayday laakiin jidka ma dheera ma dhowa waa dheer yahay istaraatiijiyadi hadda 2025 waxay ahayd in kor loo qaado naas nuujinta lixda bilood oo ugu horeysa cunuga noloshiisa
كدبنا إلا أفر إلا باتن بلوت لحظة بلوضة أقول ريس إنانا عنق عانا لسينين أرتفشل وحي أكر لنا إنا بجرت لعكت اللي قلنا عانا إنت أرتفشل كوية إن لغو النفقية سي عنق النفقة خوية أقول إكسكلوسيف بريست فيدينج بروبليميا بضن إذن كأيقا علمي دقا بضن أو كشقية تكنيكالي wax ugu fiican ma jirto kadibna 24 bilood oo quraankeena lagu sheegay in hooyadina ay yaani caafimaad helayso ilmihi ay ka dheeraanayaan ilmihi kale ay korinaysay guriga qoyskina ay waqti u helayso caafimaad marka xikmada ka dambeysa quraankeena ka soo bilaawdo waxaan anaga hadda alifeyna ma aha in ilmaha la kala dheereeyo hooyada ay ku xirnaato dhimashada hooyada iyo dhallaanka waxyaalaha lagu dhimaa waxay tahay umul sahir fadle gabadhii inay isbitaalku dhasho maxaa waa isbitaalka siday fartuun umulsada sheegtay ma aha kali inay dhasho la diro waa in wacyigelinta meesha ka bilaabataa loo sheega inuu gasey u nuujinayso inta jeer talaalka u soo noqonayso uurka markay leedahay inta jeer imaaneysa calaamadaha qatarta oo marka isku aragto ay tahay degdeg inay u raadsato yacni waxa waa 9 bilood oo hadii waqti loo helo ay gabadha hooyada wax badan fahmi karto aan faraha laga qaadin markay dhashana la sii wado ilaa waxaan waa wax soconaya ilmihi waa korayaan ilmihi xanaane u baahanayaan dawladdana iyo sharci dejinta iyo wasaaradaha ay qusaysan ay ka shaqeyso fadda waxa waa tiimka waxa waa xilile environment jawi degan oo ay hooyada breastfeeding ku sameyn karto dadka saaro waa la noo sheegay muhiimadda ay u leedahay cunugga markaas dhashay nuujinta naaska hooyadiisa laakiin soomaaliya markaad joogtid runtii caqabado aada u ballaaran ayaa jiro tan ugu horeyso hooyada markay uur leedahay uma diyaargarowdo cunugga dhalanayo laguma mashquulo qaabka loo nuujin lahaa iyo sida ay noqonayso markay dhasho kuma mashquulaan gabdhaha soomaaliyeed badalkeena kuma mashquulin marka aad dhashid adoon marka ray fiican aadan ka haysanin qaabka naas nuujinta runtii caqabadaheeda ayay leedahay gaar ahaan gabadha markii ugu horeyso marka ay dhasho runtii waa xirfad gaar ah ama si gaar ah ayaa loo nuujiyaa mana sahlaanayso cunuga inaad naaska siisid haddaadan aqoonin sida gaarka ah jaalandiska ugu weynoo taagan waxay tahay cunnada la qaato soomaalida markaad dhashid oo kale oo gabadha markaas ay dhasho waalidiinta waxay leeyihiin shaah cadees ha la siiyo oo sokorta ku badan tahay argalena lagu siinayaa waxaa leeyahay mashaarii ha la siiyo waxaa dhacaysa in habeenkii lagu dhaho xili dambe inaad cunto cuntid waa si aad cunuga naas u siiso taasna waxay keenaysaa gabadhii in islamarkiiba ay aada u cayisho ayna challenge u aragto marka inay sii wado taas oo ah caqabada koowaad marka maxaa loogu gudbi karaa waa inay gabadha marka hesho awareness ku filan oo ah si ay u nuujiso inay hesho maxay qaadanaysaa biyo badan may cabaysaa dhakhaatiirta inay talabixin fiican inay siiyaan waaye runtu waa jaalanjadii aan la soo kulannay oo ugu waaweynaayoon soo aragnay markii aan cunugu ugu horreeyay aan dalnay tan labaadna waa habka loo siiyo cunuga naaska umulsada haddaa way ka dhawaajisay markaad aadan habkii aadan aqoonin cunugu wuu diidaya naaska gabdhahana saas ayay u dhahaan inta badan waad aragtaan gabdho badan oo dhahaayo cunugii naaska waa diiday ma aha naaskoois inuu diidayo laakiin xirfadii iyo qaabkii cunuga naaska loo siinayo ayaa maqan haddaad laba maalin aad samaysidna naaskii aanaa ka istaagaya wuu gurayaa marka caqabadahaas oo dhan waxay u baahan yihiin si ilmiyeysan in gabdhaha loogu sheego runtii isbitaalada markaad tagtid oo gabdhaha ay dhalaan waxyaabaha ugu badan oo muhiimka a laisku sheego oo aniga aan xasuusto aniga waxaa la ii sheegay keliya talaalay ahayd dhakhaatiirta waxay ii sheegayaan talaalka gee cunuga dabcan muhiim waaye laakiin ma xasuusto dhakhtar igala hadashay muhiimaddu ay naas nuujinta leedahay aniga naftirkeygana iskuma hawlino maan baarin inaan akhriyo inaan fahmo iskuma day waayo environmentiga bay-adda aan ku noolnahay saas u samaysan marka gabdhaha soomaaliyeed oo rabo ama insha allah ilaahay hooyooyin ka dhigaayo marka hore waxaan ku dhiirigelinayaa iyagu inay diyaargaroobaan oo wax akhriyaan oo isku dayaan muhiimaddu ay leedahay naas nuujinta ka caafimaad ahaan maxay cunuga u tahay caanaha hooyada la siinayo waxaa soo baxayo caanooyin tiro badan caanooyinkaasna runtii waa caqabad kale cunug markaas siiso masaasad caana uu dhereegsan yahay naas ma qaadan karo badanaa gabdhaha waxay ku dhahayaan waxaan siiya caanan waan siiya naaskan waa siiya
ما شقينيش ولقى هل عن أمبو قاتة تن هو يدرس أما تن محل لها مساعة صدق لصيو لحد برضه أقوله رئيسنا وح أقوله مهم سعونا قعنا ويدرس إنه قاتة تعصوا كوسا عيدا يسوا عارف ما ذهان وحياة تربضن إن لانك كلا وزارة ده إن عارف ما ذك استنا شوي ده شيء لكن وح نعمل سنة هي وح أربع هنا إلا السمايو حرامو وعيقين sidoo kale in la sameeyo dhaqtarad kala bixin sameeynaayo ee dhankaas inaas nuujinta oo talad ku siinayo hooyada markaas uur kale hooyooyinka naftirkooda waa inay isla qaamaan in ay isku dayaan in naas ku nuujiyaan aqbada kale oo jirta waxay tahay Soomaaliya aad u balaaran waa gabdhaha shaqeeyo gabdhaha shaqeeyo runti aqbad aad u balaaran ayaa haysato taasoo ah ma jirto wax u diyaarsan gabadha markay shaqeynayso for example markaad xafiiskaaga aysan jirin meel private ah cunugaaga naas ku siisato ee cunuga aad ka soo tagaysid bisha Allah meeshaan ma sahlana qof subaxii shaqo soo tagay inuu laba saacadood kadib ku noqdo naas soo siiyo oo soo noqdo ee uma sahlanayso maxaa laha ee qofka ee mana fudo in maalin kasta la sameeyo sidaas la ajligeed gabdhaha shaqeeyo ee maternity leave-ka ugu muhiimsan in waqti la geliyo ee sidii gaar ka baa dawladdu u shaqeeyo dadka dawladdu u shaqeeyo maternity leave-ka ani waxaan la kulmay on practical u arkay hooyo dhashay oo umul ah kadibna right after iyadoo 20 bari joogta shaqada ku soo noqotay markaas sababtu way diyeey in aan wasaaradda sports u shaqeeyo waxaan dhay waab lagu fasaxay 3 bilood ay istay way u soo noqotay jawaabta ay siisay waxay ahayd position-keyga qof lagu soo replace kareenaya waan wax dhacay kalsooni ay ku maqnaato hooyadan ma haysato marka maternity leave-ka runtii aqbadaha taagan waaye oo wadankan ka jiro anaga tii xilbanaad intaan ahayn in xilbanka maternity leave uu leeyahay hadana si un baad maternity leave u galeen waaye jaalan jaa ku heesto hanu qodo qabiil hanu qodo siyaasad waxaad isku dayaysaa inaad vacancy meesha ka soo bixin oo buuxisid marka dhibaatooyinkaas oo dhan runtii waxay aqabad ku tahay naas nuujinta wasiirka weynka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xaniifa Maxamed Ibraahim ayaa hayd waxa ka sii horeeyay wasiirka caafimaadka Fawziya Maxamed wa Fawziya Abikar Nur sidoo kale waxa mas'uulinta ka qayb galay kamid xilbanaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya senator Zamzam Daahir Maxamuud ayaa kamid mas'uulinta ka qayb galay iyaduna hadalkan ayay ka jeedisay issue maanta laga hadlay issue aad u baahad weyn waaye een sida hore loo sheegayna kuma filno week iyo maalmo iyo bilo iyo sanado wuxuu u baahan yahay waqti in la galiyo oo ma aragtay mas'uuliyad wadareedna ay noqoto oo hadii baarlamaan la ahaan lahaa iyo hadii ma aragtay xukuumad la ahaan lahaa iyo hadii shacabka Soomaaliyeed iyo baahda caafimaadka dhamaantood ahaan lahayn in laga iska wada kaashado laga wada shaqeeyo een aad ay muhiim u tahay horta een wax kasta inay sharci leeyihiin ama xeer uu jiro wax hago oo ma aragtay een ummadu waxay ku nooshahay waxa jira xeer kala hago hadaan la helin war dibkeeday leedahay een aniga ka samsam ahaan waxaan contribute gareynaya in aan ka qayb qaato shuruuc kasto oo baarlamaankaas la keeno oo ku saabsan arrimaha caafimaadka waayo gabar aanahay waxaan dareemayaa hooyaan ahay waxaan dareemayaa dhibaatooyinka caafimaad ee hooyada Soomaalida ee caruurta gaarayo een waxyaabo kale oo tir badan way jiraan sharci kaliya ma ahan sharci ruuxis fulina u baahnaanaya markii la ansixiyo waxa ka muhiimsan shacabka wax loo sheego in hooyada wax loo sheego wacyigelin een hadda arintan naas nuujinta ah waxay u baahan tahay een iskaashi weyn u baahan tahay haddii ahaan lahayd een goobahi ay gabdhaha ku shaqeynayeen oo kaleeto een in shuruuc ay helaan oo ka caawinaysa sharciiga ma aragtay shaqaalaha kaleeto hadda fasaxay gabadha siinaya een saacado siinaya ayadana ma aragtay in oo la helo lagu cadaadiyo shirkadaha public iyo private ka ah gabdhaha shaqeeya ee naaska nuujiyo nuujinta xilliga nuujinta ay ku jiraan inay ka duwanaadaan dadka kale oo saacadaha ay shaqeynayaan saacada fasaxa ay helaan goobo ay caruurtooda ku nuujiyaan ay helaan ayada ruuxeeda waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi in la galiyo iyo waqti in la galiyo wax sahlan ma aha waxa waaye een waa wayna kaabaysa waxay kaabaysa dhanka caafimaad cunug caafimaad qabo oo aqliyan iyo maskaxiyan waa ognahay hadda dhaqaatiirtii naga horeysay ayaa sharaxday faa'iidada naas nuujinta cunuga uu leedahay marka intaas oo faa'iido cunuga markuu helo oo maskaxiyan iyo jirriyan cunugu caafimaad qabo la soo saaro bulshadaas wuxuu ka qayb qaadanayaa bulsho caafimaad qabto in ma aragtay wadanka ay helay qayb ka qaadanaysa ayadana ayada wadankii loo turaayo dadkii loo turaayo caruurtii loo turaayo
waxay u baahan tahay iska garabsiin xoogan ay u baahan tahay. Wasaaradda caafimaadku way dadaashay, way intii kraankeedana way qabatay, laakiin faano la fari kama qodnaan leeyahay, wax ku ilow ma joogo. Gobolka Banaadir sida la sheegay waa Soomaali populationka ugu badan iyo caruurta ugu badan waxay ku nool yihiin gobolkan, agaasimihiina wuu nala joogaa. Agaasimo dhalinyaro ah active waa qeyr Allah siiyo. In maaragtay asagana aan garab ku siino in la fuliyo, wacyigelinta laga qayb qaato. Maaragtay haddii caqabado ay jiraan oo shuruucedna annaga aan diyaar inaan idin nahay hadduu Ilaahay idmo. Gabdho badan ay baarlamaanka ay ku jiraan, hooyanimadana ay dareemayaan, laakiin ay u baahan tahay isxilqaan. In inta la isxilqaamo hooyo kasta iyo gabar kasta oo waxbaratay aysan gurigeeda iyo goobteeda aysan la fadhinne ee isxilqaamaan. Aniga markasta waxaan ku celceliyaa wasaaradaha socialka in gabdho loo dhiibo, wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada iyo in gabdhaha loo dhiibo wasiiro ay ka noqdaan, waayo way taabanaysaa. Hooyada way taabanaysaa, way ka duwan tahay, ragga way ka duwan tahay. Hooyada shaqada ugu muhiimsan oo u taala dalkan ama hadday baarlamaan ku jirto ama meel kasta ay joogto waxay tahay bulsho caafimaad qabto, horumarsan. Hooyada marka loo gabadhaadi wiilkaada uu caafimaad qabaa, waxbarasho ku heystaa, wax kale u baahan tahay ma laha, nabad ku heystaa, intaasaa ka maqan. Marka waxaan qabaa in maaragtay arintan aan garab weyn la iska siisto, aan wacyigelinta xoojino. War hela tala helaan maqli jiray in horta marka horeeto wacyigelinta xoogga la saaro. Isbitaalka Banaadir oo kale hadda agaasimaan la joogto, isbitaalka Banaadir waa ognahay magaciisa, isbitaalka hooyadii dhallaanka waaye. Shaqooyin kaloo tiro badan way qabtaan, laakiin ayada ruuxeed isbitaalka in la weyneeyo, la garab istaago, la muujiyo muhiimadda ay hooyadii dhallaanka ay leedahay. Haddii hooyadii dhallaanka muhiimadda ay leedahay, isbitaalka lala garab istaago, isbitaalka Banaadir la muujiyo, la siiyo tixgelin gaar ah, ayadana waxay qayb ka qaadanaysaa horumarka laga gaarayo in naas nuujintii iyo cunug caafimaad qaba la helo. Marka aad u mahadsantiin wixii cilmiyan ciddii ku shaqada lahayd baaxadda caafimaadka oo meeshaan maanta aan soo kala harinaa horey uga hadleen, ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Dr. Zamzam Daahir Maxamuud ayaa ahayd oo ka tirsan golaha aqalka sare, waxaa qayb ka ahayd mas-uuliyiintii maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayay toddobaadka caalamiga ah ee naas nuujinta, kaas oo lagu qabtay Muqdisho. Sidoo kale isla munaasabadan mid lamid ayaa lagu qabtay magaalada Dhuuso Mareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Caawa, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raad Raac, oo waxaan u mahadcelinayaa saaxiibadeeda farsamada iyo kamerada. Tani barnaamij mid kalena mid intaynu ku kulmi doono. Nabadgelyo.